waxa halkan saakay lagu soo toosay iyagoo markaas yaala meedka laba caruur ah oo da'adooda aysan ka weynayn 10 sano waxana dadka deegaanka oo halkan iyagu subaxii hore ee saaka ku soo kalahay ay ku arkeen laba caruur oo la sheegay in ay iyagu ahaayeen walaalo isla markaana ay dhashay mid kamid ah dadka degan halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaar ahaan meesha lagu magacaabo tabeelaha Sheekh Ibraahim waa kam ku yaala isla tabeelaha oo ay ku nool yihiin dad barakacayaala dadka deegaanka oo siyaabooyin kala duwan oga hadlay arintan ayaa sheegay in ay isla dhasheen labadan caruur isla markaana dilkooda la sheegay inuu ka dambeeyay mid kamid ah dadka markaasi hooyada ku familyga ah amaba hooyada ay u dhaxday gaar ahaan adeerkood hooyadood qaba da'adooda kama badna 10 sano waxana iyagu ay ahaayeen laba caruur oo walaal ah oo waliba wiil iyo gabar ahaa oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dadka degan ee kaam ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho lamaha maanka ayaa lagu wargeliyay dhacdadan ka dhacday isla tabeelaha iyagoo waliba halkaasi gaaray waxana durbadiiba ay xabsiga u taxabeen adeerkooda ee qaba hooyadood kaasi oo lagu tuhmayo in uu ka dambeeyay dilka labadan caruur oo isla dhashay isla markaana walaalaha ah ee ah wiil iyo gabar hooyada dhashay caruurtan ayaa dhankeedu waxay iyadu markaasi shoog ka qaaday dilka caruurteeda oo saakay meedkooda lagu arkay ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho waxaana sidaasi oo kale jira warar kala duwan oo ka soo baxaya dilka labadan qoys waxaa sidaasi oo kale jira warar kala duwan oo ka soo baxaya dilka labadan caruur loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim kaam ku yaala maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka markaasii murugada leh sida kuwa familyga u dhaxeeya oo ah in habeenay ninkeeda uu dilo iyo sidoo kale in markaasii aabe uu dilo caruurtiisa ama adeer caruurtiisa uu dilo Umar Guxur Baynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.